kumada suudaan waxay jaawareer ka muujisay wada hadaladii u dhaxay wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Masar taana jaawareerka suudaan lagu yeedhay inay ka wado qalaas cusub wareeg cusub oo gorgortan u dhaxay wadamada Itoobiya Masar iyo sidoo kale Suudaan ayaa waxa uu jeedku yahay in lagu xaliyo marar muddo badan soo jiitamay ku saabsanaa biyo xireenka weyn ee adii sabab ay ka dhiseyso wabiga Niil oo marka la burburay biyo xireenka wabiga Niilka ay ka taagantahay xisada si tan iyo markii Itoobiya ay jabisay sanadkii 2012kii iyadoo wadamada ka hooseeya Masar iyo Suudaan ka walaacsan yihiin inay xadido sahayda biyaha muhiimka muranka oo daba dheerada ayaa sii socday kadib markii barkad weyn oo ka dambeysay biyo xireenka oo dhererkeedu yahay 154 mitir iyo 470 feet ay bilaabeen inay buuxiyaan bishii July toddobaadkii hore saddexda wadan ee waxay ku heshiiyeen in la qabto wada hadallo dheeriya oo lagu heshiinayo buuxinta iyo sidoo kale ka shaqeynta kaydka biyaha laakiin shirkii ugu dambeeyay farsamada ay u dhaxeeyay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Itoobiya Suudaan iyo Masar waxay ku guuldareystay inay gaaraan heshiis xukuumadda Khartoum ayaa waxay sheegtay inay ka soo horjeesatay warqad ay soo saartay 8 bishii January dawladda Itoobiya una dirtay midowga Afrika taasoo lagu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay inay bixiso kaydka biyaha wabiga Niilka sanadkii labaad kaydkaasi oo dhan 13.5 milyan oo mitir bisha July Cabdiraxmaan Isaaq Star TV.